wiilkii markaasi inanta xiriirka ay la wadaagtay dambe muusan harin waayo sababtan uu hareen waxay ahayd gabadhii uu ka helay gabadhii oo uu kula ficiltamayo ninkan hore ee jecel gabiga uu sameeyey ninkii inantii wuu hantay lacag iyo soo jiidasho ayuuna ku hantay wiilkiina qarashka ka hiidiyey hase ahaatee waa la isguursaday wiilkii qarashka wax ku xoogayey inantii guursatay muddo nolol la wadaagay laba ubada loo dhalay laakiin rabiirow halkaa waxaa ku jira labada qof ee aan rabitaan isku guursanayn inta badan fara badani noloshoodu way kala yar tafaraaruq bay noqotaa xaqiiqadaana soo baxda sheekadani waxaa ila soo wadaagay qof ka mid ah dhallinyarta ku xidhan barnaamijkani sheekooyinka z b a t v ka baxa waa qiso dhaba rabiirow qisadani horta inta badan dhallinyarta waxay tiraa saamiya jacaylka aad uga shakisa mayada jacayl yaqaana waxaan aaminsanahay jacaylka in laygaga horeeya aniga laakiinse inta badan qisooyinka iyo sheekooyinka layla soo wadaago ayaan idinla soo hor fadhiistaa waana idinla soo wadaagi kartaan qof kasta istoorigiisa iyo sheekadiisa ama sheekadu la yaabo keliya maaha sheeko jacayla sheeko xigmad leh sheeko qosol badan sheekadii markaa adiga kugu weyn agtaada waa idinla wadaagi kartaa na waan tabin karaa saamiya mida kale aan kaa dhex gale inta badan feedback ee naga soo noqdaa markaan meelaha qabto ee dadyaga aan la kulmo waxay ihahdaan inanta waxay u sheekaysaa siyaroo degan oo hadalkeeda la fahmi karo siyaroo slowly motion ama siyaroo waxay u sheekaysaa tixiina bay dhahdaan marka hadde kolley feedbackii bulshadna waa ka qaybo inta badan meesha igu arkaa waa waryaa ahaa warintaas se u sheekayso siyaroo degan oo sheekadeeda san u dhegaysana dhammaysana aad iyo aad kolay taageerayaashiidi way badan yihiin aad baan halkan ugu salaamayaa sheekadani rabiirow waxay la wadaagay qof ka mida ah dhallinyarta ku xidhan barnaamijkan sheekooyinka z b a t v weliba aniga si gaara iigu xidhan aad baanan halkan ugu salaamayaa sheekadani waxay ku dhacday qof saaxiibkiiya sheekadani haddaan gudagalo waa qiso jacayl oo dhex martay laba dhallinyar ahaa oo reerarkiisa ahaa labadan dhallinyarta ah reerarkiisa ahaayeen wiilku waxa uu tegay magaalada addis ababa oo uu tegay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda facebooka waxa uu ka batay inan degan ama joogta magaaladii uu deganaan jiray hargeysa wiilkii waxa uu baraha bulshada ama barta facebook uu ka bartay inan ku nool magaalada hargeysa inantii rabiiro waa la iska helay xiriir baana dhex maray demuddo markii la xidhiidhayay kolay jacayl baa laysu qaaday kalgacayl ubaxyaa laysweydaarsiiyey sawiro qurux badan baa laysweydaartay sheekadii iyadoo sidii ah inankii iyo inantii waxay usoo dadegeen mustaqbal iyo nolol inay ka wada hadlaan wiilkii inantii oo iyada lafteedu wax baratay oo magaaladan hargeysa wax ku baratay oo ka shaqaysaba inantii wuxuu u ballan qaaday inuu markuu waxbarashada soo dhameeyo uu kusoo noqon doono magaalada hargeysa halkaasina ay nolol dheer ay ku wada samayn doonaan muddo markuu xiriirkii soconayey inantiina ay aqbashay arrintii ayna soo dhaweysay iyadoo ku faraxsan habeen iyo maalinba way tiraynaysay iyadoo la kaashanaysa markaa samirkeeda iyo dulqaadkeeda rabiirow intaasi kabacdi waxaa dhacday wiilkii muddo kabacdi waxa uu yimi magaalada hargeysa oo ahayd goobtii uu deganaan jiray ama uu ku dhashay uu ku koray ayuu usoo kicitamay isagoo inantii ugu baaqaya ama u sheegaya inuu markaasi iyada iyo reerkooda weliba in badan uu mooganaa aan dhahay isaga reerkiisa uu in badan uu mooganaa iyo gabadha uu jecel yahay inuu markani arko inantii arrintii aada bay u farxad gelisay inankii magaaladii buu yimi magaaladii hargeysa markii uu yimid wuu ku wargeliyay inantii inantii farxaddeeda aada bay usii saayiday waana ay soo dhaweysay wiilka rabiiro waxaa dhacday inantii inay markaa ballameen ballan gaara ay qabsadeen oo ay jecelkoodana ku xusaan iyaguna ay markaasi isku arkaan oo wixii muddo dheer baraha bulshada layska weydaarsanayay bal markan si toosa looga wada hadlo rabiiro waxaa dhacday habeenkii ballantu ahayd ayay kaga beegantay inama ay wiilka saaxiib yihiin ayaa waxay usoo bandhigeen inuu u raaco goob lagu qabanayay bandhig markaasi halkaas lacag yar uu ka heli doono wiilkii arrintii waa aqbalay waanu soo dhaweeyey maadaamuu yahay nin aan muddo shaqaysan waxaa muhiim u noqotay inuu lacagtan soo qaato waayo waa nin waxbaranayo muddo aan shaqaynin waxaa dhacday wiilkii inuu tegay goobtii habeenkii ballantii la gaaday inantii iyadu way la soo hadashay si inankii ay ballanta la lahayd waa ay weyday
waxaanu ku wargeliyay in uu tagay meel halkaas sababtu uu tagayna uu ugu sheegay aan gabadhii wiilkii meel kasto uu kala soo hadlayay way iska xayirtay hatta barahi bulshada way iska xayirtay telefoonka caadiga way iska xayirtay inankii halkiisii uu iska tagay aan bandhigkiisa ama programkiisa ayuu ka hawlgalay waxa dhacday inay inta ka soo qayb gashay isla programkii wiilku qabanayay iyadoo nugeyd si kulli u sheeg laakiin si kadisa uun baan oran karaa aniga ahaan aan goobti way isku arkeen wiilkii inantii uu arkay waa inantii si toosan uu arkeen markaa horteed laakiin sawiraanta dawaatan la iswaydaarsanayo way la is yaqaanaa korka waa la iska yaqaanaa waxa dhacday wiilkii inuu la sugo jaanis uu inantii kula hadlo waanu la hadlay inantii wadabarka ka taabtay aan ii waran heblaayo inantii waxay ugu jawaabtay ii waran hebel ma fiican tahay aad baan ku salaamayaa inan bay sugaysay jaawo bartii bay inankii intay buufisay inantii ay ka dhaqaaqday inankii waa dareemi kartaa dad xiriir muddo dheer soo waday oo kala fogaa oo kulkulin jacayl muddo badan ku jiray balse markan ay xaaladii murugtay aan rabiirow marka xaaladii murugtay markaa iska caabin baa dee qof kasta dhankiisa u gelaya walaal yaa rabiirow waxaa jirta qofka marka uu qofka ay xiriir jacayl dhaba uu ka dhexeeyo inuu jawiyadiisa bedeli karo oo haddii uu faraxsan yahay haddii imika uu yar waayo ama isku dhacaan inuu jawigiisaasi qofkaas uu isbedeli karo haddii ay farxad uu qofkiisa kale ku sugayeyna inuu isla jawigiyo qofkani hadduu xataa murug ahaa inuu farxadaad iyo aad wiilkii waxaa taabatay inantii uu jeclaa xaaladii markaa dhex taalay iyo saranseerka jacayla markaasi dhex yaalay waxaa dhacday wiilkii inuu isla bartii uu gabay uu ku curiyo kashiisa kasoo go-ay oo ku cabiraya xaaladda ku taagan ee cakiran iyo iswaaga isaga iyo gabadhii dhex maraya marka gabadhii cid kale ma jeclaa weli fariin kale may dirin balse dhibaatadii iyo dee labadooda dhexdooda wax ka dhexeeya awgeed bay u cabrinaysaa aad iyo aad isla ballantii inankii muddada dheer ay sugaysay oo kale maadaama caawa la ballamay caawana ballantii markii la gaadhay markii uu la hadlay ay la hadashay uuna ku yidhi walaalo hawl baan yeeshay halkaa halkaasaan tegayaa bandhig baan ka qaybgelayaa iga raalle how inantii waanay xanaaqday runtii halkiina way ku xayirtay laakiin dee ma la oran karaa dumarku sabir baan ay lahayno mar haddiiba ay xataa goobtii markii dambe way isugu yimaadeen been dee taasi laftirkeed waxay been namuu sheeginay mar hadday goobtii saamiya isugu yimaadeen ay goobtii ku aragtay waxay dayna cafiso wallaahi bini-aadamka ilaahay iskuwada mid maaha iskuwada qaabna kamuu dhigan balse waa sidii ay sheekadu la martay bay ahayd rabiiro waxaa dhacday inantii inay inankii ku tiri sidaas iyo jaaw waa la sugayaa sidii bay kaga tagtay sidii ay ku xayirtay ayayna inankii xiriirkiisa ku goysay inankii halkii gabay waa kan kaga curtay gabaygii buu isla goobtii ka tiriyay gabaygii bay dhallinyaradiis wada gaargaarsiisay inankan iyo inantan waa la isku ogaa dabcan dad dhallinyaro doora wuu isku ogaayeen gabaygii markii ay isgaargaarsiiyeen inan bay xiriir la bilowday cusub inantii ha la bilowdee inankii waxa uu maqlay inantani isagu hortii inay xiriir la lahayd wiil uu magaciisa uu ka maqlay saaxiibadeed marka xogteeda buu sii hayay maya maanu sii haynin inantii dee ka maqlay sheekadii inantii haa sheekadii maqal wuxuu maqlay inay inantan xiriir la lahayd nin uu magaciisa maqlay uu maqlay sheekadii inanka wuxuu sii daba guraba isla gabaygana inantan in loo sameeyeyna wuu ogaaday ninkii halkii buu hinaasa iyo dee muran uu ka bilaabay ninkan muxuu kuugu heesay muxuu kuugu gabiyey muxuu kuugu jeclaaday dee nin hinaansa waad garanaysaa inantii arrintii waa la isku khilaafay iyo wiilkii cusbaa isla wiilkii kalena halkii bay xiriirka ugu jartay ha yeeshee rabiirow xiriirka ay la wadaagtay dambe muusan harin waayo sababtaan uu harayn waxay ahayd gabadhii uu ka helay gabadhii oo uu kula ficiltamaya ninkan hore ee jecelee gabiga u sameeyey ninkii inantii wuu hantay lacag iyo soo jiidasho ayuuna ku hantay wiilkiina qarashka ka hiidiyey hase ahaatee waa la isguursaday wiilkii qarashka wax ku xoogayey inantii guursatay muddo nolo la wadaagay laba ubada loo dhalay laakiin rabiirow halkaa waxaa ku jira labada qof ee aan rabitaan isku guursanayn inta badan fara badani noloshoodu way kala yar tafaraaruq bay noqotaa xaqiiqadaana soo baxda
ويلكي ان واحد عادي قبادي كلسوني بدن كوما قبا ان مركز توحو كو ايدي يي اني قبادو تشعش هاي ويلكي هل خلاف بدن باكدا شي ويلكي بات تشعش هاي سبب تولي هاي نو حي تاي ويلكي وحو نقضي نين مقع علي وبلشادة كدح موقضة ان سيدي ايانا يولنكي يا قبادي خلاف كو كدح مري een shirkada seena rabiro intaas baan kaga gudbeyaa adiyad bad maahsan tahay commentiga la dhigo samii aad bad maahsan tahay shirkadani qisooyin kala duwan bay lahayd irantii inaan kimir kore u sheekaysanayeen mooyaanid inaan dambaa soo baxaysna xalafku waa qaali inaan ki dambaa inantii ma ka dambahantay bal haddana dabeecadii isfahanka qaaliya marar qaar waxay ku sheegay waxay ku sheegtay shirkadani inaanay lacag uun ku xidhnay inay ku xidhantay isfahanka labada qofna aadiyo balse ee faqirnimada iyo taajnimada Ilaahay baa bixiya aadiyo marka sheekadani waxay dulucda ugu weynay ay lahayd waxay ahayd in aanay adduun oo kaliya ku xidhnayn isfahanka iyo qofka nolosha ay ku xidhantahay sidaas sheegtay bade iyagoo iskuursado hadana lacag ku soo jiitay ayaa hadana aanay mudayn aanay isku sal fiicnayn ee rabiro mid kale meesha ku sii dhex jirtaa waxay tahay marka hore tartan baa la galay tartan kala galay wuxuu ahaa inanta ninkani uu jeclaa jacayl iyo lacag baa tartamay lacagtii baana guuleysatay walow aanu ninka gabayaya aanu ogeyn inuu gabadha nin kaleba jecel iyo kula tartamayo balse lacagtii aa guuleysatay haddana ugu dambeyn dee jacaylkii ma tirmay halkiisii ku noqday uu soo maxayaa dimeed waan soo konkubiyeeday tikra meesha ku sii jirta xamaasada la waxay tahay isla wiilkii oo noqday qof muuqda oo magac leh ninkii oo la bartay ayuu ninkii ka hinaas ayuu ka qaraacsan yahay ninkii nin magac leh uu noqday weli waa jeceshay weli maanad ilaawin isfahan darro dee noloshaasi lama aha inay sii dheeraan doonto si hadday jirto ilaahay hayso barakeeya baan lahay daawadayaal intaasi ahay uu nagaga eegtahay maanta tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tagaynaa aniga iyo rabiiraba sidaas iyo bye bye. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها